xiriirka aday noo shaqa inoo dhexeeya saxaabada waa lo farhayt aanoodsaaniga I love them because waxaan jeclahay free best aan jeclahay I love them because waxaan ogaysay in saxaab ka soo bilaabay 1993 baa ay noqotay dad waxaan xusuustay oo waxaan idin yar isku xiraa inoo waxa aan ahayn macaawanaa haddana maanta meesha maraysaa waa meel alxamdulilah rabbi caalamiin waa sidistee laakiin ee gobol adag ka u baahan jiro interiorada aan qabata ahaydan waxaan u heegaray waxa weeye waa bilaa xuduud sharci qabtaa ma jiro aniga siyaasi inteeda ee madaxda yar ee soomaalina siyaasada ku jira meel loo filooyo ma jirto ceeb ku dhigalay taala waxaan leenay waxaan lahayn intaa waxaa u dheer dadka sumal xumar ku samaysaan waxaan wanaagsan u qabsano ma qortaan waxay naga xumaada dowlad kasta ka xumaada ayaa kugu horeysaa idinkii iyo ninkaa soo saaray kaftanka maxaa dhaa kaftanka ee saxaafada ee siyaasadda ee inoo samaystay wakshow show maana cali kaale cali kaale inoo samaystay show wuxuu caay dadaa oo tuux ka bashay maanta waxba isma dhaanta waxaan wax kale maahay dalkoo dhamma galasha dalkeyna wuxuu ku socdaa galasha ano haddii shaqiga dowladda dhexeyaan weydo haduu madaxweynuhu ilaalin waayo ne wasaaradu ilaalin waayo dacid aanan sama jirin hadda maxkamadu ilaalin waayo cid aanan sama jirin yacni waxay nagaa mushkilaynay dhaqankii dowladnimo dhamma la yeeshay adduunka standard loo yahay adduunka dowladnimadu waxay ku kala duwan yihiin boosi laakiin habka dowladood iyo brotokoolkeeda ee shaqiyda waa isku dhigmoo inagu waxa baxnay ma halka waxaa fadhiya madaxweynaha iyo wuxuu dib uga soo baxay wuxuu daba socdaa muuse aanan soo aad iyo aad baan soo dhowaynaya saxaafaddii hawleeda aniga saxaafadda da'da yar ku weynaya markay yar faalaynayaan ay bahladooda wax ku gurayaan waxay ku isku ka khilaafa gabaygi poa way ugu murmaan malaa'igta jannada iyo naftooy ku hurtahay saxaafintooy ku hurtahay taay hawl badi aro qashad bay qaba ila waan fiiray leen jeed soo qabto soo maara bisiga yahay ero ku hadal aan soo qaadane oo yar ka mid jeeda waan soo qabto hal yar waay soo xifrinta waxa la doonay marka la joogtaan aan taxil hanta niga oo aan fariid aragay soo qabto aro baari daalan waxa la joogtaa soo jeedi ayuu igu yiraa meel yaro London studio markaa saar warni waa daaran waa seexaa iskayda waa si ugu yiri waxba badan ma hada warna wax laga garan ku jira laga garan ku jira waa saar kuulo in khatar ka soo bintab ruux aan aanta is adin ka yaray ku kara ma way yaraa dowladu weyn ka istaad ee ina ina koodaari ee la soo yiri bursa kuulo ina koodaari shoo saxaabta jacayl ugu yiri naa adiga aa yar ku waa fariista rasuul ibn ahay waxa ma jiraa kafee aad u kale waa ma espresso ka kafee gara ma adeesi aad dadan la qabo oo qof ka ma qadame waa rasuul ibn aad u shoo waa ay wiidi ya ku san aad hayaa marti marka hore caadi ahay ee saxaafada ay inta u sheegay inta kala wala ka tahay hadaan la istaamaa qasar kaasoo mid iyo waayo waxa leen hay waxa loo jeediyo laba saacadood ayuu wax ay iyo qofka imid marka la dhigaysaa la buuxiyo saacad ducada Allah ku xarista xusuus ma bala oo wuxuu yiraahdaa wax iyo ku jira baa gaay jirka yaani waa tuu qowt wax aan u tagay saxaafad iyo waxaan u jira gelin iyo wax iga ah inta way ka dhameeyay waxa uu soo dhaayay inuu isku dayo waxa uu leeyahay inuu isku dayo marka uu geysto waa meel walata waxa uu leeyahay ama aad u dhigtay wax shaqo inta uu dhamaanaysaa wixii taana oo ma ka rabo ma ceeb ma ka wadin
horta suuxdinta waxa ka caan kaas oo markay dadku ku haystaan iyo ka qabsaday dehadada dadka diyaar ma yihiin daay xawadba dhiga wax ku dayaa waxa uu ku soo dhawayay inuu meel dhigay habeen leeyahay doona ka soo qorto qosol inta la iska soo kabaan ku soo fargareys kaas tan dhig waxa uu hadal qasay arwasta nabaade soo yaa waxa ka mid ah inuu ku gubo heer ku shaqeeyay baasha ayaa bari